nabadda dhegaystayaal dhammaantiin ba ku soo dhawaada barnaamijka baraarug oo ah toddobaadla diiradda saari doona kor u qaadista wacyiga bulshada ee halista cudurka HIV AIDS iyo daryeelsiinta bukaanada la nool xanuunkan. HIV waa xanuun dhaliyaha xanuunka sidoo kale waa ilmo aragta loo yaqaano virus. Viruskani waxa uu weeraraa habka difaaca ee jirka, waxa uu burburiyaa unugyada dhiigga ee cadcad kuwaas oo shaqadoodu ay tahay inay jirka ka difaacaan waxyaabaha dhaawacaya ee soo gelaya. Unugyada loo yaqaano CD4 oo awood u leh inay la dagaalamaan waxyaabaha jirka soo gelaya, sidoo kalena leh meelo uu qabsado fayrusku si uu u tarmo, unugyadaas ayuu meesha ka saaraa. Ka bacdi qofka awooddiisa habka difaaca ayaa hoos u dhac uu ku imanaya, waxaana laga yaabaa qofku inuu iska difaaci kari waayo xanuuno badan oo qofka caafimaadka qaba aan waxba ku ahayn, sida hargabka, qaaxada, dhaawacyada yaryar iyo wixii la midka ah. Haddaba toddobaadkan iyo barnaamijkeena baraarug waxaa marti noogu ah doctor cabdiqani cabdilaahi majaber oo ka tirsan qaybta ka hortagga HIV AIDS ee wasaaradda horumarinta caafimaadka. Waa kan isagoo ka jawaabaya su'aal ku saabsan kaalinta ay daawada HIV AIDS ku leedahay qofka xanuunkan hayo. Waxaanu yidhi bismillaahi raxmaan raxiim, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Yuusuf aad baan ku salaamayaa. Kaalin weyn ayay ku leedahay xanuunku daawada HIV-gu bukaanka. Horta daawadu waxa weeyaan sida macnaha magaca laga garanayo daawo, waxa weeyaan inay wax ka qabato xaaladda qofka la soo tirsay. Horta xaaladda HIV-gu waa xaalad isbarkan isdaba socda oo waxaweeyaan marba xaalad marayo ilaa 4 xaaladood. Marka intaa laga yimaado, daawadu waxtar badan bay u leedahay bukaanka HIV-ga. Waxaweeyaan iyadu horta daaweyn ma daaweyneyso xanuunka, ma dilayso oo ma baabiina sida daaweyn kale aan ku garanayno sida antibiotika iyo xanuunada kale. Daawadu inay la dagaalanto muxuu ahaa bacteria kale, laakiin iyadu waxay sameysaa istashyo iyo waxaweye noocyo kala duwan bay leedahay oo ay ka mid yihiin matalan xanuunku inuu faafo oo kale, oo xanuunku halkii uu ka korayay oo uu ka development ka sameynayay oo ka horumarayay ayay joojinaysaa. Matalan xanuunku de waxa weeyaan waa ku dulnoolay qofkii inuu waxaweyaan dheecaanadiisii inuu replication ku sameeyo, jirka inuu ku fido, ku ballaadho, yacni stage uu maraya oo kala qaybsamo. Marka dheecaanada iyo waxaweyaan waxyaabaha uu ka faa'iidayo jirka ayuu yaraynayaa. Qaarkood waa joojiyayaal oo waxaweyaan xanuunku inuu fayraska laftigiisa inuu waxaweyaan reproductive sameeyo ayuu joojinaysaa. Marka faa'iidooyin badan ayuu leeyahay buko. Haddii xanuunka ama fayraska uu yaraado, waxaan ognahay fayrasku inuu daciifiyo bini'aadanka difaaciisa, difaaciisa inuu daciifiyo oo uu dhulka geeyo, dan oo qofkaasi uu asiibo xanuuno kale oo la yiraahdo ka faa'iidaystayaal ama opportunity infection la yiraahdo. Marka uu xanuunku ama fayrasku uu bato, jirka ku bato, difaaca ayaa yaraanaya, difaaci ayaa lala dagaalamaya ama difaaci ayaa lala falgelayaa. Waxa weeyaan difaaca marka lala falgarona, qeybta xasuusta difaaca jirka ayaa la baabi'inayaa, dan waxaa yaraanaysa wixii kale difaaca uu jirku lahaa ayaa yaraanaya. Matalan oo kale wax ka faa'iidaysanaya TB-da oo kale, wax ka faa'iidaysanaya qof oo kale, yacni HIV-gu isagu wax qofka ma saameyn kuma yeelanayo, laakiin wuxuu yareynayaa difaaca. Marka qofka wax dilaya ama wax saameyn ku yeelanaya waxyaabo kale oo qofku iska difaaci karay oo ilaahay jirka bini'aadamka difaac buu sameeyey ka saari karayay muxuu ahaaba ayuu yareynayaa. Marka daawada qofku markuu qaato oo uu sax waxa weeyaan waxaa loo qaataa in qofku compliance wax la yiraahdo iyo adherence, inuu daawadii soo doonto oo daawadii waqtigii loogu talagalay uu qaato, waxay ka dhigan tahay in fayrasku uu yaraado. Matalan tusaale ahaan waxa weeyaan qofka daawadii buu soo doontay oo waxa weeyaan wax laga siiya wasaaradda waxa weeyaan 5-6 cusbitaal ee gobollada ugu waaweyn Somaliland,
بتلم دوام مرققاته أو قرار دي سقاطه أو حويان صدنا بيك كمان تحيو دوين سكتره أو وقت صح أيام نقاطه مثلاً سجالك وصحن مين كيف صحن يا سوما سجالك وهالك صحبه ولا غيره هبينك استهدو سجالك أنا كهر ما كده مارين أما كهر مارين وحويان كم إرهرنس أيوة تهانية أو وقت يجي دوود كجبه حس الشركة دوود وحلا ليف سبان بلا وقت أي كجبه هذا يوقت يقصاقش مركها يعني فيروس كي هالك صار لو يرينا يا حويان غف قاسي فيروس كي شركة سكورة جي ديك سكورة جي أيه يرانا يا وي دكتور بل واحد وحنوقة شكتا حنون كان كله واحد لوقة تدوين كل دوين اسكو شيء دبها هذا يعني محيهن إلا إما كدوين كشراء حنون كان لوقاته هرسا إن دوين كحنون كلوقاته ويسكيرو كوبينهن برجي وقت يبدأ من الصو حسوان مرن بروسيسيو يس يبقى كل دوين صو مرن هذا إنتجريتي الواحد يراه دو دور دو على سوق هني أو هالكيني لسوق هني يا لغتا مركا ان waxa bixiya dhaqaatiirta isbitaalka ee muxuu aha qaybta centerka ee lixda isbitaal hada waxaan filayaa in wax la soo kordhin doona san la socono in la saahano iyo ergaaba lagu soo kordhin doona in lagu daaweeyo bukaanka laakiin markii hore lixda isbitaal burxo iyo berbera iyo hargeysa boorame iyo waja iyo gabiley intaas ay markii hore ku koobnaayeen hada la saahano iyo ergaaba ayaa process ku jira wasaaraduna ay wada marka way tiro badan yihiin daawooyinku marka wax loo eega patientka xaaladiisa loo eega daawada ugu horeysa oo loo bilaabayo waxa weeyaan daawooyin daciifinaya xanuunka jeefiga daciifinaya waxana lagu taxadaraa waxa daawada ka miibsan qofka maskaxdiisa in la daaweeyo maskaxdiisa aqliyan loo daaweeyo oo dadka markay xanuunkii laga helo waxa weeyaan shock bay galaan waxa weeyaan hubad wax aamina laan iyo iska diid inay iska diidan iyo inay daawada ka boodboodaan iyo inay muxuu aha waxyaabo kale oo wax weeyaan dhaqameed oo kale ay tijaabiyaan oo waxyaabo aan mais la yiraahdo ama aan jirin oo kale isticmaal marka waxa kamiimsan marka oreysa qofka marka xanuunka laga helo talaadi la siiyo dhaqtarkuna la hadlo in muddo la hayo inta daawada uu waxa weeyaan la fahansiinayo ama uu dareemayo daawadaas faa'iideeda marka daawadaas ugu horeysa qofka duu jarjaro oo waxa weeyaan daawada uu googooyo ama muddo maqnaado uu soo noqdo wax la yaabo in daawadii uu qaadanayay ay noqoto mid wuxuu aha xanuunkii resistance ku ah oo marka daawo kale loo gudbo second medicine loo gudbo daawo kale lagu darayo tii hore taas weeyaan waa tahay doktor Cabdiqani waxa kulan ku weydiin la maxaa shardi uu ah qofka qaadanaya daawada HIV AIDS ee looga baahan yahay waxa horta shardi ah muxuu ahaa qofka xanuunka HIV marka laga helo oo loo la taliyo in horta talo fiican la siiyo oo hawii waqti fiican la siiyo oo loo la taliyo in isaga opinionkiisa iyo sida uu fikirayo la eego oo waxa weeyaan yani hadii daawada waxa jirta dad daawada inta iska qaataan ku yimaada daawada qaadanaya la qeyn ama waxa weeyaan tuuray meelaha kootii iska si qaataan daawadana wax loo baahan yahay qofku inuu soo accountability yeesho dhaqtarku waxa weeyaan daawada uu siinaya counseling uu siinaya marka waxa shardiya qofkaasi inuu yeesho qof la og xanuunka oo support la yiraahdo support qofte ama family-giisa ah oo ka warheynaya midna hada laba qof is qaba oo kale oo de xanuunka ama weynays is ogaadaan labaduba oo si uu support gareeyo haajigeedu kale si uu support gareeyo waayo wax laga yaabaa haddii qofkaas ama guriga iska qarinay misalan oo kale inuu xilligi dawada la qilaa ka saxdo kale laakiin qof ku kiciya iraada dawadi qaado waxa weey maxaa u tagi wayda santarkii taymkaagi waqtiga la ilaaliya waa muhiim taasi waxyaaba shardiga ah waa kamid waxa kamida qofku nafaqo fiican u helo waa ina waa waxa weey waa muhiim weeyaan
aan sidoo kale dadka daawooyinka qaata way xaalad weyn wa xaalad HIV wa xaalad sida mal waxa ha diabetic ama macaanka ama hypertension-ka dhiigkarka sida qofku ula noolaanayo ka ula noolaanaya wa xaalad qofku uu soo wala soo taristay weyn ma xaalad qof qofka in laga hor yimaado ama lagu caayso lagu maagmaago ma dad taasna waxay keenaysa in waxa weey xanuunkuna yaraado dadkuna ay noqdaan dad maskaxiyan iyo aqliyan u fahansan sida dadka xanuunka dheheed wax qoraya macaan baan qabaa oo irbadiisa jeeb ku sitaa ama haftaan la yahay waxa weey dawadiisa jeeb ku sitaa ama dhikar baan la yahay ku leeyahay sidoo kale dadku inay iska ahaadaan ba fiican marka adigu shardiidiisu waa shardiga ugu adag waxa weeyaan in qof support gareeyo oo kale leeyahay waa sidaa waa tay doktor waxa kulan ku weydiin la ma jiraan waxa kale oo muhiim ah in inuu yimaado xilliga balanta way dhaqtarku bil walba uu la balamaya wax jira waqtiyo hadda mashiino casri ah oo qaali ah baa inuu yaala oo lagu cabirayo xadiga feeris jirka ku jira oo feeri loo leeyahay oo waxa weeyaan xadiga feeris u bay cabireysa oo dawadan inay shaqeynayso lixdi bilood ba mar ba la cabira marka waxa muhiim ah qofku inuu mar walba waqtigiisa ilaaliyo waxa muhiim ah qofku inaanu noqon defaulter oo ayu saddex bilood wixii ka badan waa qof lumay oo kale inaanu noqon in dawadiisa qaato waxa u badani mas'uuliyad u badani waxay saarantahay mar walba qofka bukaa way xaaladiisa ayaa ku xiran iyo noloshiisa waa tahay doktor waxa kulan ku weydiin lahaa ma jiraan waxyaabo khatar ku ah nolosha bukaanka xanuunkan la nool oo la rabo inuu ka taxadaro xilliga uu daawada qaadanayo wallaahi xanuunada kale uu la mid yahay wax ma garanaysaa keenaya khatar ku noqon karaya ma jirto wuxuu qaadanayaa qofku dawadiisa hadduu dawadiisa sida saxda u qaato xadiga feeris ee jirkiisa ku jira waa la yareynayaa marka qofkaasi wuxuu noqonayaa qof haddii mashiinka lagu cabiro feeriloadka ama feeriska jirkiisa ku jira ee dhiigga xididada dhiiggiisa maraya undetectable buu noqonaya undetectable oo ah in xaddi la taaban karo inaanu jirkiisa ku jirin laakiin meelo gaara lama oran karo feeriskii waa qofka wax ka buskaday ama wax ka dhamaad lama oran kare laakiin meelo gaara dawadu ugu tegi karin oo ku nool yahay baa jira sida bone marrow-ga ama qeybta dhuuxa dhiigga oo kale meelahaas kale ku jira oo halkaas halkaas ka soo baxbaxa waa sax doktore waxa kale oo aan ku su'aali lahaa daawada la siiyo dadka la nool xanuunka HIV AIDS sidee ayuu wax uga tartaa soo celinta awoodda difaaca ee jirka bukaanka horta laba arrimoodba iska horimaya feeriloadka ama feeriska jirka waxa weeyaan cudur dhaliyihii weeyaan ilaahay subxaanahu watacaala bini-aadanka ama dad wuxuu ku abuuray difaac CD4 baa la idhaahdaa waa clusterka ama meesha uu qabsanayo feerisku si uu la falgalo qeybta difaaca ama jirka u galo marka mar kasta oo xadiga immunity-ga ama difaacu uu sarreeyo waxay ka dhigan tahay in CD4-yadiisu ay sarreeyaan haddii feerisku uu meesha yimaado oo feerisku bato waxaa la yareynayaa habdhiska difaaca jirka CD4-ka loo yaqaano ayaa la yareynayaa okay daawadu waxay wax yareynaysaa oo ay la dagaalamaysaa feeriska haddii feeriska la yareeyo waa iska surjeeda haddii feeriska la yareeyo waxaa kordhaya difaaca jirka marka waxa weeye jirku wuxuu iska difaacayaa xanuunadii kale ee ku dhacay ayuu iska difaacayaa marka saasuu jirku ula falgalayaa ama uu yareynayo waxtar guu yahay waa tahay ugu dambeyn su-aasha aan ku weydiinaya waxay tahay bukaanka qaba xanuunka HIV AIDS muxuu u baahan yahay marka laga tago dhanka daawada horta bukaanka HIV-gu horta wuxuu la mid yahay baahiyaha kale biniaadanku qofka biniaadanku uu leeyahay xuquuqaadka biniaadanku uu leeyahay ah inuu caafimaad helo inuu waxbarasho helo inuu waxa weeyaan nafaqo helo horta nafaqadu waa lamar one nafaqada qofku waa inuu nafaqadiisu ay fiican tahay cunto fiicanna u qaataa weliba cuntada ugu nafaqada fiican ee deegaankeena laga heli karayo sida cuntada kasoo baxda dhulka beeraha kasoo baxda
beedka een cuntada wixii qofku heli karo oo protein iyo vitamins ka oo heli karo taas waa halka een iyo qofka dadku inay een social arimo bulsho ahaan ay ka dhisnaadaan oo waxa weeyaan een dadku laba u kala baxsan dad qofu affected noqday ah uu saameeyay xanuun iyo qof u sareeyay qofka uu saameeyay waa qofkii xanuun kala noolaa laakiin dadkii waxa jira dad uu saameeyay sida family kale ila la tukoorin in shaqadii iyo wax weeyaan een wixii ma garanaysaa ee xaq ay lahaayeen in ay dadka kala sinnaadaan oo ay shaqeeystaan oo wax weey dhaqaalaha dadkaasi ay kor u qaado markasta oo qofkaasi dhaqaalahan uu dhisan yahay oo shaqo fiican haysto nafaqadiisa iyo wax weey wax een iyo keerkiisu waa fiicnaanayaan marka halka uu sareeyo wax weey qofkaasi nafaqo hela waa inuu shaqo fiican haystaa waa in een wax weey dadkaas laga warhaya oo si gaar ah looga warhaya een muxuu ahaa baahiya gaara si gaara waa in looga warhaya dawladdu ka warhaysaa cid walba een cidii wax weeyaan sida ganacsatada baashtariga dadkaas inay aad looga warhayo nafaqadooda iyo wax weeyaan xaaladooda lala socdo waa tahay aad iyo aad ayaad mahadsantay kaasi waxa uu hadhegaystayaal doctor cabdiqani cabdillaahi majabir oo ka tirsan qaybta ka hortagga h i v aids ee wasaaradda horumarinta caafimaadka oo xog warankan siinayay barnaamijka baraarug dhegaystayaal haddii aad rabto inaad falcelin su'aal ama xog intaa dhaafisan aad hesho waxa aad la xidhiidhi kartaa nambarka gaaban ee 328 oo si lacag la'aan ah aad ugala xidhiidhi karto dhammaanba shirkadaha isgaadhsiinta ee dalka barnaamijka baraarug toddobaadkan intaasi ayaanu ku soo gebagabaynaynaa waxaa soo saaridda barnaamijkan iska kaashaday komishanka heer qaran ee xakamaynta aidiska iyo idaacadda raadiyo hargeysa dibinteennu hawada ugu kulmi doonno waa yuusuf maxamed oo idin leh ammaano allah iyo ismaqal dambooxiise leh.